tan iyo intii uu soo ifbaxay caabuqa coronavirus ayaa si xawliya dunida ugu fidaya. Waddanka Sweden ee bartamaha qaaradda Yurub ayaa laga diiwaangeliyay 50 qof in ka badan oo uu xanuunkaasi soo riitay kadib markii ay u safreen waddamada Talyaaniga iyo Iran. Magaalooyin kala duwan oo ka tirsan waddanka Sweden ayay ku kala nool yihiin, hase yeeshee waxay u badan yihiin magaalada caasimadda ah ee Stockholm, waxaana la sheegayaa in la karantiineeyay oo dadka laga dhex saaray, kuwaas oo dhaqaatiir u tababaran la tacaalida xanuunka coronavirus ay xaaladooda ku hawlan yihiin. Dhakhaatiirta waddanka Sweden iyo cilmi baarayaasha xanuunka coronavirus oo kulan yeeshay ayaa waxa ay soo kordhiyeen fikrad cusub oo lagu karantiineynayo amase lagu yareynayo faafitaanka xanuunka coronavirus, taasi oo qofka uu ku dhaco cusbitaalka looga dhex sameynayo teendho si aanu dadka kale ugu gudbin karin. Maqaal lagu qoray websiteka Otasidur oo kuwooda aadka loo akhristo waddanka Sweden ku jira ayaa waxaa lagu sheegay maalmaha soo socda ayaa la filayaa tiro intaasi ka badan inuu xanuunkaasi soo rito. Waddanka Sweden ayaa warwar badani ka soo food saaray xarunka soo gaaray ee coronavirus. Diyaaradda waddanka laga leeyahay ee SAS loo yaqaano ayaa joojisay duulimaadyada ay ku tegi jirtay waddanka Iran iyo waddanka Talyaaniga. Waxaa la filayaa daawadayaal in diyaarado kale oo badan oo xarumahoodu ay yihiin waddanka Sweden ay joojiyaan maadyada labadaasi waddan ee uu xanuunka coronavirus ugu saameynta badan yahay hadda marka laga reebo waddanka Shiinaha oo uu kasoo bilaabmay. Ra'iisul wasaaraha waddanka Sweden Stefan Löfven oo safar ku tegi lahaa waddanka Koonfur Afrika ayaa isaguna safarkiisa si baajiyey kadib markii uu xanuunkaasi si xawliya ugu faafay dunida. Yuusuf Cabdalle, dhagax-tuur telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV, Sweden.